السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxaan idin tusayaa ardayda ku cusub ama ay yara communicate ku tahay packet traceradaas loo isticmaalo sababtoo ah packet tracerku waa software aad u muhiim ah. si packet tracer oo kale waxaa kaloo jira kuwii hore la yiraahdo GNS3 isagana routing oo CCNP da lagu qaataa. ese packet tracer kan hadir aynu ku dhiganayna naga Cisco packet tracer waa software aad u muhiim ah runtii oo ardayda fahansan oo aad u fahantid oo si professional ah hadhowto ku dhimayso switch caadi iyo router caadi oo real ah markaad tagtid haddaad si fiican kana ugu sii practice garaysid already waad fahansantahay markaan kana aad furtay command line interface buu leeyahay waa qaado inta tan kan ku qoran switchka real switchka ama real routerka waad ku arkaysaa kaa wax muhiim ah ardayda inay xooga saaran practice ku sameeyaan ardayda jaamacada waxaan sameynaynaa midlahaan halka waxaan haysanaa network dan magac u bixino kaasoo kan oo kale Hargeysa inoo yaalo oo kale Hargeysa inoo yaal Hargeysa kaasoo doora kan oo kalena oo Argaawa yaalo kasoo labadaas ayaan haysanaa marka intan sideeda waxay u tahay local sida waxay u tahay local labada haddii isku xidhno waxa ka dhex sameeyay WAN marka harkay haddii soo xidhno talaan harkay marka kan ka isticmaalno cross bin isticmaalina cross kan soo qaad fast ethernet kaga xidh gig kaga xidh gig haddaan gig lahayn fast ethernet buu leeyahay waxaad kaloo ii timaadaa computerradan igu kaalay fast ethernet fast ethernet iyo fan waxaan hadhay labada inaan isku xidhno labada naga yeeli maayo waxa la isugu xidha xariga laba asaasiyo oo serial ah kan maxaa ku qoran waa serial DTE iyo DC marka kala qaataan inta badan oo la isticmaalo badankaas la qaataa marka waxa boorta ama laha oo serial kan sidoo kale isna wax serial ma laha marka waa soo gelinaa kaarka waa la gashaa qaarna lama gasho router qayb kamid ah halka dan ku soo qaadana oo serial automatic wato caadi كذا كان waxa fiican labadaba inaad garanaysid oo hal weeyna wax baratay ma different way waxa wax markaa baratid easiest ba ku noqonayaan marka waa kan interface kan hadan soo wanayo shaashadan interface kan ay imanaysaa halkan saad u aragtaan waa button ka yar waa lagana daara lagana damiyo halka hoose dad ku aragtaan waa green uu shidan marka darabo inaad damiyo uu dansan yahay halkan waa real switch marka dabka la gelinayo ama real routerka markan kaarkii waa kaasa soo qaadanayay HWNC way waxa WAN interface ka WAN ka loogu talagalay marka waan daminaya haddii uu dansan yahay kaasaan soo qaadanaya halkaas ku ridiya waan shidaya kama gidki kanaan u imanaya waxaan imanaya sidoo kale وينو شيدين yahay marka waynu daminaynaa kaarkana soo qaadanaynaa waynu ku ridaynaa waynu daaraynaa iska xiraynaa marka imika eeg ku fiirso iga diidmay laba xarig inoo soo saaray serial 1 serial 0/serial 1 0 ga nooga xig kana sidoo kale 0 ga ku xig marka dadku way caadi imika waxaan sameynaynaa hadaba 0 advanced marka soo jeedaan hadirto wax walba cad yihiin
halka waxaa idinku qoray commandkii intaan qorayay ilaa halka kan intaan ku qorayo mid kastaan ku qorayo router kastaan ku qorayo ilaa magaciisi kan koowaad ceergaabo markaan joogno routerka waanu soo gelinaa INTE ama INT waxay u taagan tahay interface istaasina serial waad dhamaystiri kartaa oo aad ugu dhamaystiri kartaa waana soo gaabsan kartaa kabacdi waxaan ku qoraya IP addresskiisa no shot waxaan qoraya encapsulation ma ku daraya exit baan leeyahay INT baan leeyahay kan dhinacana oo giga calaamadaasi giga ethernet way taagan tahay waan soo qoraya intaa already command-kan u baahan inaan ping ama show brief marka aad joogtid qaybatan soo qaybtan markaad joogtid halkaan no baad ku dhaafaysaa ama n baad ku dhaafi kartaa halkan qaybta user mode-ka weeye oo user mode-ka waxa lagama qaban karo function enable baa lagu dhaafaa qaybtan markaad joogtid baa waxay isticmaalaysaa show baan leeyahay IP route oo kale IP route waa kan halka codeskii mid kasta wuxuu taagantahay L wuxuu taagantahay local C wuxuu taagantahay connected S wuxuu taagantahay static R wuxuu taagantahay rib coordination halka inaga soo sheekeeyo routing information protocol ayuu taagantahay M oo mobile B waa BGP border gateway protocol D wuxuu taagantahay oo D interior enhanced interior gateway routing protocol X waxa soo miran command-ka mid kasta uu akhri marka wixii koodii wax kugu xiran yihiin halkay ku soo geliyaan gateway of list resources not set okay haddaan raahdo show IP INT brief wa IP interface brief way tusaya gigabyte ethernet oo 0/0 wax serialadii waxa fiilaanadii wax walba way soo dhigaya marka halka waxaad ka eegaysaa IP-gi waa kan unassigned buu ku yidhi IP-ga hadhow halkaas ku soo gelinayaa statement waxaa ka eeganaysaa waxay noqonaysaa halkan midabkii labada tan down way kan wuxuu noqonayaa hadhowto up bay noqonayaan inta wax gelisin sidoo kale waxaan oran kartaa halka haddaad dhaaftid oo in global configuration tagno oo halkii aad ku qortid show IP INT BR wuxuu leeyahay invalid input detected at ku sheegay meesha la diiday halka showdaas la diiday marka kama shaqeyso halka only waxay ka shaqeysaa meesha calaamada hashkaad ku arkaysid oo aan if ku jirin halka maxaa soo raacday router if config ka waan ka noqonayaa waxaan raacinayaa do show already way soo dhigay marka global configuration markaad joogtid do isticmaal waxa la yiraahdaa waxa do run baan leeyahay do run do show run do show run soo gaabsan kartaa do show run wuxuu ku soo dhigay wixii aad qabatay oo dhan markaas do show run imika haddii host name router-kadii haddana hoos u socono digno tan calaamada internet ahno wuxuu na tusayaa ilaa halkii u dambeysay wixii shaqada u dambeysay interface-dii ee soo xamashidna wax kaloo reeda masisna no IP address kaloo reedkiisa gaar ah no IP address ka intaas waa intaa haddaba haddaan kusoo noqdo configuration-ka yara babsiyo maadaama waqtigu aad u yaryahay inta tana briefly away caddahay ilkeeda dalkan tusay tabsi halkan waxaan ku dhaafayaa enable config terminal marka waan iska babsiinayaa kan waxaan ku hormarayaa kan doonaan ku hormari karaa laakiin kan aan ku hormarayaa ka doontaad ku hormari kartaa adigu
maxamed ayaa rabna dadka kumaan khaldan kaa yeeli maayo reedigaas buu ka state up buu noqday dadna inuu green buu noqon karaa exit buu leeyahay serial kan ku daray encapsulation كذي شيء كنا كتيجنا وتكون دريسة point to point وتاين بي بي ترابل بي كله كريد نورها عنيسة مركا كاش غايز أوريدين تصفر مني روتر كاب بربورما الوحيد من كيلاوي intaa waa iskaga darsan kartaa iska xawil maaha hosting name baa raacsan kartaa routerka magaca halka waxaa router config if inoo soo baxaysa hosting name waxaad raacsan kartaa router boora ma isbedel isma meesha iftaan تانا حسك وين معها لهيسة كان كلامي ما تطلع exit أنا هذا enable config terminal host name ergo serial كم واحد عني encapsulation BBT marka labada nileen hadaynu eegno imika wuxuu noo noqday green bitaas oo dhan inoo noqotay qaybtan localkan iyo qaybta waanka ah intan waa local san hore inuu sheegay intaasna waa waan serial protocolada frame relay point to point DHCLL loo yaqaan oo high data link level protocol kana inoo haray exit هذا الآن exit لون حتى ما هو قري كرا processor كسر قري حامله هاي INT P30 forward 0 IP address 193 192.168.1.3 كاسنا من نص كه وريد وحنا كمبيوتر هذا دو أبي كو أسين قرينا أيقنا لبض وكو قريس أي بياد سجى سي دي كن قد ويجبا دو تري دو تو إني هيك سوات كن أي بي قد ويجنا كو قرينا الروتر كا دو تري دو ثمن ديني نكو قرين واحد data oo diri kara oo kula xiriiri kara kuwa kale remote area ma jirto
haddaynu tijaabino inay wada hadlayaan oo raan tagno ping 192.168.1.1 replay inoo soo qoray unreachable way cafan sorry waa unreachable sababtoo ma aynan dhamaystirin weli muhiimadan u socday static ama dynamic labada midkood inaan ku configureynahay marka ma wada hadlayaan laakiin wixii loo kale wada hadlayaan local kan ka wada hadlayaan waa successful bay soo qoreen waa local sidoo kale computerka waa la hadli karaa waa local waa zim local waxaan khadka inagu kala mariyay inay local yihiin switch afan switch waxay bedelaysaa ma asaagarin waa successful xaalad successful marka waxaan sameynaynaa hadaba marka static ahaan inaynu ku hormaro static inuu configureyno marka rabto static inuu local area-dani ee la soo xiriiro local area tan computerkan inuu la soo xiriiro computerka yaala boorme inuu la soo xiriiro computerkan cirka yaala sida ugu fudud inuu ku wada xiriirsan karo waa inuu sameeynaa waxa routing protocol la yiraahdo oo macnaha waxa jira waxa la yiraahdo router oo ah device-kan oo central device iyo routing oo dabadii la mariyay waxaan sameynaynaa marka cirkaabinu soo gelinaa intaasina ku qoraynaa soo kala boorman soo gelinaa intaasina ku qoraynaa kadib waxaan eegaynaa waxa dhacay kan haddana ku hormaro xalena ay birood ogow hadaba wax yar aan kuu sheegayaa kana rabtaa computerkana waxaa rabtaa inuu la xiriiro computerka kan la xiriirayo oo haladu la soo hormariyay kaasina soo hormarina xaguu kala xiriirayaa dabadii waxa ku qoran kan la xiriirayo iyo meesha u marayo oo dowgiya أرجعنا خلدن بس بينو كتبني أرجعنا دوت ذاك تياركا 192.168.1 مكوا قادني سيدو كلا كانوا يمونينا هنكون قرينا انت haddaba ma haddaynu intaa dhamayno iyanu jeekarayno computerkan inuu computerka la hadli karayo
ama routerkan la hadli karayo, sababtoo marka hore routerka lama hadlayn oo wixii local area oo dhan lama hadlayn, laakiinse kiisaas oo local kula hadlayay. laba siyaabo inuu soo bin garayno inaynu isticmaalo messagekan iska fududaalkan. marka markaad eegtid maxaa ku qoran success. okay routerkan ma la hadli karaya routerka. okay successful also xaalad oo dhan wada hadlaya. routerka haddana kala soo bin garayno dadwankii haddana soo bin garayno. okay time to leave TTL inoo soo qoro routerka ka mid ah routerka localkana baynu bin garaynaynaa oo haysta .2 inoo soo saaray. okay simulation ahaan haddaynu ku eegno simulation ahaan kan ii soo qaad. halkan waxaanu ku aragnaa successful inuu soo qorayo. simulation ahaan messagekan already intuu halka tago hawada ma marayo, ma duulayo, halka maraya, laakiinse process uu maraya. wuxuu sameynaya marka hore halka lagu tegaya gatewaygiisu tegaya routerka wuu ka tegayaa, wuxuu tegayaa routerkan kale oo borema ah. kabacdi halkaas message ka soo maraya, halkaas ku soo keliya simulation. kabacdi waxaa soo noqonaysa message acknowledgement oo xaggan ka soo noqonaysa uu sheegaya inuu helay. halkaas soo furaysaa auto capture play baad ku dhufaysaa. u fiirso gatewaygiisii buu marayaa, wuu ka tegay gatwaygii kale uu joogaa oo routerkii localkin ee borema wuu ka yimi switchkii wuu yimi, wuxuu yimi routerkii caadi yimi. hay messageka labaad u fiirso routerkii inta in lagu marayaa. keer markuu u yimaado oo kan yimaado ayuu calaamad ama wuxuu saarayaa cross ama wuxuu saarayaa calaamadda saxda adiga oo ka dhigan waan helay. u fiirso calaamadda inoo saaray. hataa markuu ugu cesho waxaa dhici karta inay kaa yara qarsooneyd. ahaanba kan ka soo qaad kanu soo diray. u fiirso auto capture. labadii message caadi isu dhaafayaan soo jeedid. marka simulationkan qaabka u shaqeeyaa anigoo ah maxamed yaasiin waxaan leeyahay practice makes perfect. marka waxaa sameysaan soo qaata software runner inta badan iska free internet kala soo dega tutorialo laga sameeyo jira oo macallimiin sameeyay internetka oo network khabiir ah ku practice gareeya. anigu waan arkay real switchkan waan arkay kana waan arkay oo real switchkan ii sheegay gen3gan waan hayaa laftiisa wadina tusi karaa. waa kan gen3 software kana gen3 la yiraahdaa. isaga laftiisa waad arki kartaan, waad soo dejisan kartaan, internetada waad ka heli kartaan. waa software aad u muhiim ah runtii oo interface-kan uu soo saarayaa. cancel baan leeyahay, kana cancel baan leeyahay, no baan leeyahay. marka halkana soo furaysaa oo kuwa kan halka haddaan furo
router bay yaalla halkan haddaan furo waxaa yaalla ATM ah switch ethernet hub ethernet switch frame relay sidoo kale halka computeradii bay yaalla sidoo kale halka maxaa yaalla iyaga laftooda iyagoo dhan I think iyagoo dhan bay ku wada jira halka interface oo dhan halka kan sidoo kale kuwa kan iyagoo dhan ATM wuxuu halka la soo crawlkii wax walba hariyay PC-yada hostigii halka waxaa ku jira xarkii oo xarkii hadhow soo automatic ahaan uu ka yara advance yahay koo xarkii buu ku tusay intaan kan markaan soo qaado ku kalena soo qaad halka ID xarigana tagay automatic ahaan xariga isaga dooranaya kani xariga kaga xiraysa serial ka advance yahay wuxuu ka duwayay kimale wuxuu kaga fiican halkan laga shiday isaga configuration kan intaan sameeyay ka sii shidaysa green buu noqonayaa starting buu noqday halkan ku dhufanaya xarkaasaan u arko tracedo ku advance buu yahay aad buu uga advance yahay inka baaga tracer kala joogo waxaan leeyahay graafiya kulanti dambe waxay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.